waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوضي عشان جعلنا هايو كسو دوادا وروحي قدها الدلكي دافا عالم كنغا سو غارو إذن كيغي مانايو استوديا سومالي چانل وكل إيها مغالا دني روبي قد بدا وركي نادكو داوان دون تانا داوضي عشان وحاكم النقان ايو رئيس الوسارة حكومة دفدرالك سومالي مدني عبدولي شيخ أحمد محمد ومغالا دن مغدشو قولن كلا قاتي سراكي شهيادها أمان كدلكا iyo kuwa midowga Afrika ee Amisom oo ay u faafayeen ka bixiyay deegaanka ka tirsan gobolada Bokol iyo Gedo oo ay kala wareegeen xarakada Al Shabaab madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Abdulwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ambabaxay waddanka Djibouti shir ay haweenka Puntland uga arinsanayeen sidii loo kordhin lahaa koontada haweenka ay ku leeyihiin hoggaanka siyaasadeed ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Garoowe wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo beenisay eedeymo la xiriira musuqmaasuq lagu eedeeyay kulan looga hadlayo doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan ka hortagida qaraxyada iyo dilalka qorsheysan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulan wacyigelin ah oo looga hadlayo sidii dhalinyarada ay u midoobi lahaayeen oo lagu qabtay magaalada Mombasa maamul goboleedka Shabeelle State ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Shabeelle Hoose iyadoona madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen uu yeelanayo maamulkaasi qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonayo kooxaha gurmadka oo weli baadi goob ugu jira diyaarad laga leeyahay Malaysia oo weli la laayahay qodobadaasina daawadayaal waxay ahaayeen qubi ugu door korona warkeena hadii Allaah awood leh uu qadarana goor dhow ayaa daawan doontaan balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي مدن عبدولي الشيخ أحمد محمد أي وحى مجالة مقدشة وكل كلقة تيسراكي شهيادها أمان كدلكا يكو ميدو غافري كيامسوم وحنا يكور بحيان ويفافاهين كبحيان ديغانا كترسان قبلة بكول يقضو ويكلا وريغين حركة الشباب سيدو وركن مجالة مقدشة ينوغس ودري وريهن عبد الرساق جامع علمي بلاك رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي عبدولي الشيخ أحمد ayaa kulankani oo looga hadlay xaaladda amaan ee guud ee dalka Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya saraakiisha ciidanka militariga booliska nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed iyo waliba saraakiil ka socota ciidamada Amisom waxana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa qoboro dhinaca amniga Ra'iisul Wasaare Abdulwali Sheekh Ahmed ayaa kulanka kulkii uu soo gabagabowey waxa uu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay isagoo si gaar ah u soo hadal qaaday deegaanka ka tirsan gobolada Bakool iyo Gedo oo ciidamada dawladda oo garabsanaya kuwa Ethiopia ee ku biiray Amisom ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab waxaan u hambalyeynayaa umada Soomaaliyeed in cadawga looga guuleystay goobo muhiim ah degmooyin muhiim ah oo dalka gobolada Koonfureed ku yaala hawlgallo qorsheysan oo runtii la qorsheeyay oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Amisom waxaa lagala wareegay kooxaha nabadiidka ah degmooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur
مقالات واجد أدوكتين إني مهم تاعي شابلو غير يا مقالات بورو بو أو كويا لا قبل كذا سدح دقمو هرو حكويا لان قبل كبكول بورو بنا حكوت على قبل كذا إلهي مهدي إذا ما ذي أن خسارة سوقار المجران مركل قريبه هل أسكري يقول الله وعمل سبع الحق تقوه لني لكن خسارة وين أي لوج يستي نمت عدو بها وين كلا فردان وحي لقبتي وحي مشا كبحي مركل قريبه شعبك الصوماليات دقمويك أسكنول يدقمويك كله إذا ما ذي إنه كيف الجلد دونان وحن كبرنا هنا هنا إلا الشقيان وعنسيان عيدا كوسو جرمدي عيدا كودا كوسو جرمدي كلن كني يهذا الكرئيس الوزراء هي إيمانا يا حلا يقار كم إذا قبل هذا ذلك الصومالي أي كسعودان تدل أي دولة الصومالي كدون يسئين كلوا ريك تديجان ندي إما كي عنتك وهايان حركة على الشباب ويجو دجال هذا كل جرا إذا ماذا الدولة دي يقوى عميصم عبد الرزاق جامع علمي بلاك صومالي تشانال مقدشو وزارة مالية دا صومالي لان ايا وحا اي دينا عايساق اللي حيسي ايا دايما لحرير مسوق ماسوقا او لغو اي دي وزارة دا واكن وريه نقالد ابراهيم عبدي او انو فافاهي اغا سيمها قود وزارة مالية دا صومالي لان سليبان جامع ديري او ورباهن تلاحظ لي ايا شيغا ايناني وحبك ترين إذا الحريرة مصر دقالو لو تشيدية وزير كمالية عبد العزيز محمد صمالي كوا صاي دابعين قار كمي ده ورباهين تقوده رنتي إذا ما هسبحانو أركا كوا بضنو هرو أركيو أن لحين وحلو راعو أن وحي عسكدين مجرتو أن إذا وحنو أركا وحيالا يشريت كوب حسنين أن ضدك وحا قوريا إني أن دي مادان بي هيدو ماشو حكان عين يسي وحود عين أركان أنا وحنا اللي يحبال لنصنا وسارد مالدا لنصتا وحكمر خاطية وحيالها وحقبتك وضدك وحقبتك وسارد مالدا قبتي وضدك وقبتي سيدا أركتان هلك مال والبيم كهلك إذا كم وقت وحكس عض الله برد اسمه وحساباتك جود يو إن يأردك جود ليهم لبضه وحب حنا وسارد مالدا إن وحكم إذا أنت هرمك يودون كسان وقايب قالنا runtii xaqiiqada markaan adeer xamsu arinta kaaga jawaabo wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay ku amaan ay ku mudan tahay oo qofka maskaxda saliimka ah looga baahan yahay inay ugu mahadnaqdo marka waxaan u arkaa uu qof de ka xun ama xaasidnimo ku jirto markuu arkay waxyaalaha horumarka wadanka soo socda agaasimuhu waxa kale oo uu sheegay in wax laga weydiin karo musuqan lagu eediyay hay'adaha hanti dhowrka qaranka en waxaan leedii waxba la lunsaday ama ilin waxba la lunsaday de waxa jira hay'ada baariseed ha u tageen hay'adeen ninka qofkaas wax xaday ama wax lunsaday ha soo qabto anaga ka taagan maxkamad baa imi ka qaar lagu saaray maxaa la yiraahdaa wax istaba mariyay oo aad dad fuujirista oo buugaagta baawurta lagu kaxeeyay liisanaada sameeyay maxkamad baa la saaray burca ku taala qaad dad badan oo kala shaqada laga yiriyay ba jir musumaasuq أنا وحنا لي ووزارد ومركي جوهر سيد ضد وحيلها كوك عفلك أي طلابة كقاضي هذا أنا طلابة لقى قاضي وقف الناس وشجع مصماسك حيا خالد إبراهيم عبدي سوماري جنرال هرجيسة ضد علمية كوسابسن دور كذا يرد الصومالية ذيك قاضن كران كهور تجد قرحية ذا يد للك قرش السنة يا وحلقو قبت جودها مجال ذم مقدشو وريه إنه نمع محمد بشير ayaa warbixin oo murtaasi ku saabsan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho hay'adda wada hadalka bulshada ee CCD oo muddooyinkanba magaalada Muqdisho ka waday barnaamijyo lagu wacyigelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dood cilmiyeed ku saabsan qaabka la isaga kaashan kara amniga degmooyinka gobolka Banaadir waxay degmada Yaqshid ugu qabatay dhalinyarada ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi dood cilmiyeed ka dhalinyarada degmada Yaqshid oo ay ka qayb galeen maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta hay'adda kulanka qabatay ee CCD loogana dooday qodobba ay ka mid ahaayeen qaabka ay maamulka degmada Yaqshid iyo dhalinyarada deegaanku isaga kaashan karaan
xoojinta amniga degmada doorka dhalinyarada ee ku hordegida qaraaxyada iyo dilalka qorsheysan iyo qaabka ay dhalinyaradu xogta ugu soo gudbin karaan hay'adaha amniga hadii ay arkaan falal lid ku ah amniga ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Yaqshid iyo taliyaha ciidamada booliska ee degmadaasi oo labaduba hadalla dhiirigelin u jeediyay dhalintii kulanka ka qayb gashay shababku waxa uu joogaa xaafadaha iyo guriyaha annagu aanu leenahay baalama ahaan ku gudbiyay madaxweynaha joogaa haddii marka annagii aan qarsano ma ahan illa qaba karnaa meel qof kasta ee muwaadin Soomaali ah waa waajib ku ah in shababka soo go'o arko u soo gudbiyay hay'adaha kala distribuyaan haddii uu qorsuu markaas uu xurwada ku waayo hay'adu aanu markaas sharaf ma ku qabto tii maamulka degmada ay ku iskaashanay marka ee shabaab waxa uu taxmiray hay'ad shacabkeena soo maro qayb ka ah hadda tan iyo hadda ay aan ku wada yaashi ee hadayna waa wada ogsoonahay xaafadaha sidii shabaabuna waxa uu joogaa gudaha dumada oo dadka calaamad weyn ma u dhigan laakiin dibaatadii soo amniga wasaaraysa waxa la tiraa marka booliisku waxa uu xaqan karaa markii uu la shaqeeyay shacabkiisa halka uu rebaqo ila nafta la dagaalamo oo aan haysan jilaa iyo meel dowladda haysan tagayna faa'iido ka heli karin al-shabaab jirkooda quraan oo tiida oo ee baba qodobka labaad ina dalkii la degantiina ee aad ee amniga ka shaqaysiin oo dowladda ka shaqaysiin oo nala yeelatan doodo inta oo dadan ee shir saar inta aad ku waxtaa sawir sharaf bisha weydii kuurada gaas kale halka shirka aad iga doodaan ee horumarka iyo ee waqabka ee degmada oo dadka ku doobay ee halkaas ka soo gaabsan salaamka soo gaabiyay rasuulka ka soo gaabsan hawlka ka soo gaabiyay gudoomiyaha oo ka wax taariikh ah saxda ee asuurta saas ee ay ku qoray walaal ee karba Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa waxa ay u amabaxeen wadanka Djibouti waxa warbixin umurtaasi ku saabsan magaalada Garoweyn oo ga soo diray wariyeena Maxamed Saciid Yusufa madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxa garoonka diyaaradaha Garoweyn ku sii saagootiyay madaxweynaha ku xigeenka Puntland gudoomiyaha baarlamaanka xubna ka tirsan golaha wasiirada siyaasiyiin hore saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaha kala duwan madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland iyo kooxda Bambeyda waxaana warbaahinta siiyay inta uusan ka dhoofin gagida diyaaradaha Garoweyn hadal kooban oo kaga waramay safarka isaga iyo waftigiisa ku tagayaan dalka Djibouti oo uu sheegay inay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dalka Djibouti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Saaka waxaan umbaxayaa dalka Djibouti oo dowladda walaalaheena Djibouti ay ka helay azmad rasmi ah si aan marka ugu wada hadalno xiriirka Puntland iyo Djibouti wala socotaano dowlad Djibouti dad walaalkay walaalheena weeye Soomaaliyeed Soomaalina la dhawr dhowraatiga sano oo burburkii dhaftu ka jirtay na garab taagnaa ka damqanaya dhibteena diyaar noola ah mar walba heer iyo hoob waxa ay nala garab istaagaan nala garab istaagaan ka shaqeeyaan nabadgelyadeena hadda oo la joogaa la socotaano in ciidamadooda ee dalka Soomaaliya joogan la dagaalamayaan shabaab iyo sharwadayaal si Soomaaliya ay nabad u hesho nolol u hesho deganaasho u hesho xasilooni u hesho dowladnimo u gaarto marka insha Allah waxaan rajayn doonaa in wada hadalkaygaasi inuu faa'iido badan ka soo bixi doonto dan u ah Puntland dan u ah Djibouti dan u ah isku xireysa bulshada labada dhinac Puntland iyo Djibouti
مركز سفر كعسو قام ما تيجي دونا صدح برفر بروغان دونا كبعدين رسول الله من دونا ملحونا بنتلان عبد الله محمد علي قاس سفر كي سوى حكوه هليي وسير هذا قرشين تا حولها جودي جديدك يحبنا كترسن حفيز كمدحتو يدا وانا سفر كي لبعض او دلك دبدي سووا ام ببحطن يمركي لو دور تي ملحونا بنتلان لو بلوت كهر محمد سعيد سومالي شانل قروي دلت دادن ایشان دولی گهانی بونتلان ایا وحی و داکول ما ایو قبلی سرورده هواين که بونتلان سی اوقات شدن سی دیلوکر دینها کنتره هواين که کلیهین هوگان کسیاسده ده بونتلان وحور کن اینو صادرته وریه نه سمیر و عبدالرحمن عبدالله کلان کن آقام میده کلا مدا ایهای دادن ایشان دولی گهانی بونتلان ای سقوق کنتر قیبها کلا دوونه اورورده هواين کسی ده ایوقات لیلهاین waxaa ka hortaagan in haweenku ay ka dhex muuqdaan golayaasha gaara go'aamada dalka ayaa waxa ka qayb galay wasiirro xildhibaano hore iyo ururada u dhaqdhaqaaqa in haweenka laga qayb galiyo siyaasada madaxa mashruucda dalada Boonsa Abshir Maxamed Xirsi ayaa waxa uu sheegay in kulankan ay ugu talagaleen in haweenku aysan ka caajisin sidii ay uga hadli lahaayeen markasta in laga qayb galiyo siyaasada shirkadda wajduisa waxa ku saabsan yahay sidii ciyaanti doorashada Puntland ay socotay waxa jiray dadaallo ay haweenku sameeyeen oo ay haweenku ay dalbanayeen inay doorkooda ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha talada dalka ay muujiyaan ay ma taqaanayay dalbadaana waxyaabaha ay haweenku ay ka rabaan inay ka qayb qaataan arrimaha tashiga talada dalka oo maadaama talada dalka loo wada dhan yahay oo rag iyo haweenba ay door ku leeyihiin haweenku waxa ay raadinayeen inay doorkooda helaan saa daraaddeed waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo haween oo ka kooban haweenweynaha Puntland oo dhan waxay qabteen shirar shirarkaas waxay ka soo saareen dhaqdhaqaaqyo haweenku waxay sameeyeen iska dhex sameeyeen guddi dadaallada noocaas waxaa ka soo baxay runtii waxyaabo lagu farxo farukac baa yimid ilaa yeeshan wasiirba hadda haweenka ay yeeshaan haddii aynu hadda maanta heerka soo gaarnay ma intaas kaliya ayaanu leenahay mise waxaan leenahay door halka aan ka sii anbaqaano oo intaa ka badan aanu qabanno iyo isu mahadcelin dadaaladii la soo qabtay ka wada tashi sidii halkaa looga sii qaadi lahaa haddii maanta halkan la soo gaaray maxaan qaban karnaa wasiirku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Saciid Xuseen Cali ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay tilmaamtay in markasta lagu eedeyn jiray in haweenka dhankooda uu gaabis ku ka jiro balse hadda ay doonayaan in ay taasi meesha ka saaraan waxa arintan sida Alla socona ay daba joogtaan ololayaashii haweenku ay wadeen ma aha wax intan ku dhan waa wax sii soconaya maxaa yeelay halkankeenu wuxuu ahaa ama riyadeena aan ku riyoonay in aan aragno haween tayo leh awood u leh waxay xaq u leeyihiin iyo waxay waajibaadka u leeyihiin iyo waxay qaban karaan oo aan diinta ka xannibin inay gaaraan arrimaheena marka arrintaasi daba joogta mar walbana waxaan ku eedayaa idinka isgabay ama idinka ishagraday isma aan hagran laakiin awood bay naga ahayd inta hore waxaas hadda ku tala jiraa inaan meel walba qorsheyna sida aan ku gaari karno aan ku gaarno shirkan ay haweenku ku falanqaynayaan sida ugu haboon ee ay door muuqda uga qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada siyaasadda iyo kuwa kale ee ka socda dalka oo ay soo qaban qaabisay dalada daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland ayaa waxa uu muujinayaa in haweenku ay doonayaan in ay qaataan doorkooda kaga aadan hoggaaminta dalka Samir Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Karowe kulan ballaaran oo wacyigelin ah oo looga hadlayay sidii ay u midoobi lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa lagu qabtay magaalada Bombaasa waxa warbixintaasi nooga soo dirtay Bombaasa wariyaha Nayaan Bashiir Jaamac Soomaaliyo idin wuxuu sirac ku haystaa deeradaha adduunyada kuwa ugu sakeeyay oo soo jireen ka laga dhigay waxay soo biyaan qarax aan laga sugayn oo dadkii asiray waana wada sugayna haddaan sabanka joogno aan seeri nagu dhicin kulan si heer sare ay u soo agaasimeen ururka midowga dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka qabsomay hotel Jundan ee magaalada Mombasa
kulankan oo ahaa mid wacyigelinaya waxaa ka soo qayb galay culimada diin ganacsato macallimiin wax garad dhalinyaro gudiga sportiga iyo waliba qaybaha kale ee bulshada rayidka kulankan oo ahaa mid saacad badan qaatay isla markaana looga hadlayay mideynta umada Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Mombasa ayaa waxa si wada jir uga wada hadlay masuuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka iyagoo carabka ku adkeeyay midnimadu inay tahay shay qaali ah isla markaana loo baahan yahay midnimo ku salaysan cadaalad haddaba masuuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa sida tan idinka waxaad tihiin indhaha mujtamac idinka waxaad tihiin ruuxda mujtamac kale uu ku shaqeynayo idinka waxaad tihiin batroolka mujtamaca ku shaqeynaya mujtamac walbaba waxa hal abuur u ah oo hormuud u ah oo laf dhabar u ah dhalinyaradiisa dhalinyaradii hadday xumaato oo sun lagu shubo mujtamacaasi waa burburaya idan waxaa u baahannahay walaalayaal fikirkeenna inuu noqdo fikir positif ah inaan si fiican wax u fikirno sunta meelaha lala wareegayo inaan iska ilaalino inaan ogaanno in horumarka uu ku jiro midow inaan midowgaasi aynu ka shaqayno waa mahadsantahay waxaan idin leeyahay soomaaliya yurka mudaji shaqo wanaagsan baad qabanaysaan shaqo aad u wanaagsan baad haysaan aad u wanaagsan baad haysaan hadda halinana haddii xitaa laydin dhacayaday hadda halinana haddii xitaa laydin soo istaago xitaa hadda halinana oo lugta laydinku dhego abbay maraysa haddii gacanta xitaa laydin la yimaado hadda halinana waxa weeye hadda maadaama aad wanaagsan tihiin oo aad horay u socotaan oo aad diila waxaad ka talinaysaanna waxan iyo wax lamid ay yihiin wax shakiya ma jirayna dantaan leedahay aad gaari doontaan ilaahayna garabkeena ha galo asalaamu calaykum waraxmatullaah haddii la tago isbitaalo isbitaalada la booqdo waxaa la ogaanayaa caafimaad iyo waqtiga la haystaan waxa uu yahay haddii la qabto xaflada noocaan oo soomaalina waxaa la ogaanayaa soomaalinimada waxa ay tahay waayo haddii maa soomaalitoos aad tegnin soomaalidu waxa ay tahay ma ogaanaysa qabiilkii lagu raaqbuu jira dhibkii orodkee laguu shura warnaso imow meeshaan kule imow si ka dhex taalo aqali kala dhex bac dadka waxay isugu yimaadeen mas qabiil baa maya ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka midowga dhalinyarada soomaaliyeed maxamed xasan jaceelow isagoo ka warbixiyey ujeedadii loo aasaasay ururka sidoo kalena sheegay in ururku uu taagan yahay waxqabadka bulshada soomaaliyeed isla markaana ay u furan tahay qof kastoo soomaaliya in uu iska soo diiwaangeliyo ururka dadku waa laga yaba inay isweydiinayaan maqaar ee kuweshan ka keenaan raggan maxaa keenay inay ururka dhawaaqdaan xataa kadana uu lacag bixin karta qaalo bixin karta inaan samayn karna hataa codkeenna aan gadi karnaan aan wax faasiin karna wacyigelin samayn karnaa waxaa kaloota baahin oo kaleeta markaan aragnay weyn 20 jir ah ee jeclaan mustaqbal nool inuu yeesho ee maanta inoo fariistan waxaan leeyay xafada mombasa ka mid ah xaflad ka mid ah intuu fariistan muqadarad isticmaalay ama xashi isticmaalay ama cirfad isduraay noloshiisa uu ku ciyaaray waa 20 jir wuxuu laga yaba inuu hoyis ee leedahay soomaaliya ku nooshahay asna qurbu u joogo u shaqaynaay ama ilaada aninkiina furug ay hayso adiga aqoonaa leedahay cilmiyaa leedahay haddaa ka amusta ilahay uu ku cadaabaya aniga caqaliga leh cilmiga ilaahay isiiyey haddii maanta walaalkayga dhibaatasa meeshaan furfanaya arko annaga dhaafriyaa marugta u taagaan maxay itaraysaa haba waxaan aan madaxda iyo waxaan dhammana ururkan oo un magac leh oo keliya laakiin waxaan wada qabsanno aan ku soconno midabka soomaalinimo ma ahan markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ay soo qabanqaabiyaan ururka midowga dhalinyarada soomaaliyeed ee magaalada Mombasa balse kulankan ayaa ahaa mid xiise gaara geliyay bulshada soomaaliyeed maadaama mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay ay sheegeen waxqabadka ummadooda inaysan marnaba ka daali doonin ayaan Bashiir Somali Channel Mombasa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilowday in baabuurta leh muraayadaha madmadow ay baynsalka ka feeqdo kadib markii ay yimaadeen xaalada ammaanka liddu ku ah waxaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Xuseen Xirsi dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay bilowday baynsalka feeqida baabuurta magaalada Gaalkacyo kadib markii ay sheegeen in ay jiraan xaalado amniga liddu ku ah oo lagu arkay magaalada Gaalkacyo iyadoo maalmihii la soo dhaafay baabuur beensal lagula cararayo carruurta ka soo baxda iskuullada magaalada Gaalkacyo waxaana amarkan beensalka lagu fiiqayo ee ka soo baxay madaxda maamulka gobolka Mudug lagu mamnuucay baabuurta beensalka iyadoo wixii hadda ka dambeeya cid lagu qabto ay la kulmi doonto ciqaab sida uu sheegay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuryare hawlgalkani
بيرسل كوافي غينا أمن الدرد غيب كقاتي ترجوين أن جوبي نواج تنان هلاي شروده عن شرطنا واقو قاضينا بشي مربع نصمينا قاريجي بيرسل أو برين نقصه نقطة سواء ما أنت كفيه نطلب عنك قاضينا ما أنت وعويسين برين واحد وعويسين إن قاريجي بيرسل لقاه له وجناحنا جناح بيك قايسة دولة دوس أنا وقتنا دولة دوس هين وحن هوش أنا وده تراه إن أنا أقعده سيد هوش أفريسه دتكون على دولمين دولتنا الله خيامين بارو تراه هوش اللي هذا قاريجي بري بيرسل أنكو قبرنه وجناحنا قاريجي ما أنت لقى في قبره عاو كسرك سدنا طلاب على قاده سواء الله قصنا يا أمي درينا كسر سيد كله حواجها دولة دوس قبل كامدوك كوشين أيا كوارب حيام رضان أي دولة هوس كسر رقتي بابورتا بنسل كلا نهوشن مانتي وهول قلب اللارن ومددر سعنا يا وها الولاد قالما يا بابورتا الوحرة يا بيرسل كا كواس دباتوي نم أمني درك تمد بابورتا أسكار كود بريان دم بواحد على إن عروره يا حضيان عد كستوى على قشر يا وسير إلا ينكبوا سينين مضحة هي عد عن قشرين لما أركو أملقوا عام ومن يجدت لما بري لغا بلابو ما أنت وحي هيد مالنتي كوباد أنا قعدت يدا وفي غني بري لغا بلابو قارق لغو قبتنا والا قناحيا قناح سنك صوتنا يا لغو قناحيا وحي كدن بي يا لغيني يا ووحو كدن عقابة الله إدمو محمد حسين حرسي سومالي تشانل قال كعيو ناديغا بنادير كوبادا عاكتا جالية دا جيدا ايا وحاو كبديي كوحدة شباب المطار جالية دا يمن اي مقالة دا جيدا وحانا ايا وقبديين سدح اي ايبر وحاور بحين تاسي نوغا دياريي اسلامر كان مقالة دا جيدا ينوغاسو دريوريه ان عبد عسيس محمود كلمية ناديغا كوبادا عاكتا بنادير ايا عاو وحا وكاقب غالي ترتن اسبورتي لغو قبان اي مقالة دا تنجيدا ناديغا بنادير ايا وحا وكميد يهي ناديا دا كالي سندلكان سعود عربية كواس او هوستاغا قديغا سراء اسبورتيغا جالي دا سوماليا دا مقالة دا تنجيدا ترتن كان ايا وحا او احامد اسوادا عرقا اسلامر كان ناديغا بنادير وحا او عيارة اي عيارتي سي لباد اسيغا او لعيارة اي كوحدة شباب المدار او كالي dalkan Saudi Arabia gabagabada ciyaarta ayaa waxa ay ku dhamaatay 3 iyo hal ayada oo guusha ay ku raacday kooxda banaadir ayaa waxa ay badinaysa kulankii labaad ayna leedahay rajo fiican hadaba gudoomiyaha kooxda Umar Kubri iyo waliba tababare Batay ayaa waxa ay caawa ku faraxsanayeen guushan taariikhiga ah ee u soo hoyatay kooxdooda kulankani goob jooge ka ahaa isla markaana hoggaaminayay kooxdan banaadir gudiga isboorti gudigaasi ayaa waxa ay kala yihiin Salah Ba Jabir Al Amudi oo ku magac dheer Salah Bale oo ahaa ciyaartoydii hore ee dalkeena isla markaana u soo ciyaaray kooxdi caanka ahayd ee Fiat sidoo kale xubin sare ee isboorti oo macruuf ah Maxamed أويس أيا وحا أو كميد أها داتكي هو قامين يي كوحداس بنادير قدياس وحا كميد أها سيدو كالي معلين يعقوب سيدو كالي وحا قوبتاس كهدلي أويس أمين عبدالله كابوي أو أح حمين في فرعون أو إسبورتي إسلامر كان وحوين أو قبتي إسبورتي جالية دان سوماليا دي مغالة تنجيدا هرو مر أد أوين نغارسي يي داتك قوب جوغياش أيا سيدو كالي وحا كميد أها أبي برف أو أسنا كترسن قدية جالية دان سوماليا دي مغالة تنجيدا سيكستبها أها تيك وحدة بنادير ايا عاو وحا اي فرحد وين جليسي تاغير ياشي سومالي دا اها او كسو قيب غالي داوشاد عيارتان ايغو اد او فرحي قوش تاريقيغا او اي سو هوين عبدالعسيس محمود كلمية تلفزيون كعالميغا سومالي شانل مغالة جد هالكا ووركاسي دين كغاي معنى ينا داو ديالوا سومالي شانل واحدة قرمت كدك دقايا ولي وحا يوكو هو لغيهين بادي قوب كديارد لغل ليا هاي ماليسيا او ولي للا ياهي وحاور بحنتان انو قدياري وريهي نعيسي حاج عبدول kooxaha gurmadka oo wato 400 diyaaradood iyo 400 maraakiib ayaa wali ku gudajira baaritaan ay ka wadaan badda koonfurta Shiinaha diyaarada iyo maraakiib caalami ah oo tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanka diyaaradan la weysan yahay maalinkii saddexaad diyaarad laga leeyahay dalka Vietnam ayaa sheegtay inay ku aragtay wax u eg albaab diyaaradeed koonfurta dalka Shiinaha inkastoo aysan jirin cadeymo muujinaya in waxa diyaaradu ay aragtay ay yihiin burburka diyaaradda la wayay diyaaradaasi oo ay sarnaayeen 239 ruux iyo shaqaalaha diyaaradda ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku dambaysay iyadoo ehelada dadkii saarnaa diyaaradaasi
loo sheegay inay wax kasta u diyaar garoobaan. Diyaaradan oo ka duushay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ayaa ku sujeeday dalka Shiinaha, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ka badan 150 ruux oo diyaaradaasi la socotay ay u dhasheen dalka Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha gurmadka ayaa rajo ka muujinaya baaritaanada ay ka wadaan badda koonfurta Shiinaha. Ciise Xaaji Abdul, Somali Channel TV, Nairobi. Daawadayaasheena qiimihii qadar intii naga mudan ayaanu jecelnahay ugu dahaan war wixii gudaha dalka iyo daafaa caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga inta warkeena warki xiga aynu dib ugu wada kulmi doono daawadayaal waxaanu idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.